بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسان غيارتين ميل كستوى جوكتان كسور دوادة برامج كمها عصوب وهادهان اوكلا دوغا براتين برتين برامج كوحان كوي قدونا وراركي وقودن بيا دونيدا كوبادا عاكتا وحي لغيري نينكا كارليتو انشلوتي قباشادا كوخدا كوبادا عاكتا الملكي ريال مدريد يا اونا قندونا كوحيغانا معاوية وحان كهالي دونا وراركي سوغا Xidiga Premier League la tilmaamayo inay ka bixi karaan iyo waliba xulka qaranka waddanka England markii ay soo saareen shacdiisa Harry Maguire xaalkiisu waa sidee miyuu xulka isagu ciyaari doonaa waxa kamida kulamaan idin hayo isla markaana la ciyaari doono kuwana kulamada saaxiibtinimo ee ka horeeya kulamada Euroga ee dhawaan la baasi doono maxaad ka ogtahay iyaguna waan eegi doonaa suuqina kama marna kuwa iyo kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad naga cusubtaa daa waday fadlan subscribe no sar si share garee saaxiibadiina la wadaaga guriga malaki aad baa lagu faraxsan yahay Carlito Ancelotti dib inuu ugu soo laabto ninkan oo isagu aan in aan buuq badneyn ayaa malakiisa uu ku hoggaamiyay koobkii La Decima kaasoo ah kii tobanaad ee koobka UEFA Champions League kadib markii kooxda Real Madrid iyadu muddo dheer iyadoo koobkan ay moogeed. Al-Malaki ayaa hadda waxay doonaysaa ku xigeen ama markaa tababare caawiye iyadoo inay hesho, waxaana la filayaa magacyo dhowr ah midkood in lagala soo baxo hadda miiska saaran. Nadiyo kubadda cagta Real Madrid Carlito Ancelotti ee xilliyareedka soo aadan ilaa iyo 2024 ayuu kooxda sii leelin doonaa waxaana uu bedelay ninkii Zinedine Zidane ahaa. Hadaba xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka la yiraahdo Arbeloa ayaa la tilmaamayaa isagu inuu noqon karayo mas-uuliyadda mid qaadan karaya. Fernando Hierro iyo rag kale ayaa la tilmaamayay in suurtagal ay tahay inay la shaqeeyaan ninka la yiraahdo Carlito Ancelotti. Laakiin ninka la yiraahdo Arbeloa ayaa leeyahay isagu safka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu isagu maamuli doonaa waqtiga soo aadan isla markaana guriga isaga ayaa ka arrimin doono waxaana la shaqeyn doonaa ninka Carlito ee madaxweynihiisa noqon doona ama tababaraha ninka ugu sarreeya. Hadaba Arbeloa ayaa waxa isagu la tilmaamayaa in si weyn cilaaqad wanaagsan uu la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo kale asluubtiisa weerarka ee tababarkana aad baa loo ammaanayaa. Marka laacibiin dhowrana fursad buu siinayaa mawaahiib badan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid, gaar ahaan xidigaha daayirada, ayaa la leeyahay fursad weyn bay ka heli karaan, gaar ahaan Miguel iyo waliba ninkii kale ee da'da yaraa ee Arribas iyo kuwa kale oo kooxda kubadda cagta Malaki hadda u soo baxaya. Marka ninka la yiraahdo Arbeloa ayaa noqon doona baa leeyahay ninka ku caawin doona Valdebebas, isla markaana halka caawiye ayuu ugu noqon doonaa baa leeyahay Zinedine Zidane maadaama ninkan uu isagu bedelay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta ayaa isagu waxa markaasi uu saxiixayay fanaanadaha qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan oo gaarigiisii galaya ayaa mid ka mid ah wariyayaasha uu isagu ku yiri odagii Laporta ahaayo Madrid tababare heshe miyaad ogtahay, waa markii la shaaciyay ninkan saas buu soo fiiriyey Madrid Ancelotti ba heshe Ancelotti baa la yiri odagii waa indhaha saas u kala furiyaa Ancelotti ah buu yiri. Markaasuu yiraa madaxu la xaydana waa tagiyo marka kulaha odagi indhuhu kala furay markaasi ahaa siday warbixinta u qortay magaalena mugtay ninkii indhaha uu markuu kala qaaday waaba yaabo kulaha markii Ancelotti meesha la keenay. Marka odagu halka buu ku soo noqonayaa warbixintaasina waxay tii markaa laga qoray Carlito Ancelotti. Geste kale Ronald Koeman maanta uu talaadaha kulan ayuu la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadaba ninka la yiraahdo Rafa Yuste ayaa la tilmaamayaa in kulan uu la qaadan doono Matteo Almane oo isagu ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona ahna madaxa ciyaaraha. Waxaa laga wada hadli doonaa mustaqbalka ninkan iyo waliba sida wax uun laysula meel dhigi lahaa. Labada nacaad bay u kala fogeynaysa markaana beryahan waxaa jiray khilaafaad u dhexeeyey Koeman iyo waliba kooxda kubadda cagta Barcelona, mustaqbalkiisuna weli lama go'aamin inuu sii joogayo iyo inuu baxayo. Labaduba waxa leeyahay waa baxaya, qaar baa kule, qaarna waxa leeyahay waxay tilmaamayaan in ninkan uu joogi karayo. Hadaba Roman Planes, Almani iyo waliba Koeman iyo waliba ninkii Yuste ahaa way ka wada hadli doonaa ninka mustaqbalkiisa baa leeyahay. Sidoo kale waxaa miiska lagu gorfeyn doonaa xidigaha dhowaan yimid kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku iman doona Eric Garcia, Kun Aguero iyo rag kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona la soo wareegtay, kuwana qaarkood maalmaha ama saacadaha soo aadan iyadu ay iclaamin doonto ayaa la yeenaday kubadda cagta Blaugrana. Waxay tahay mid markaa miiskeeda lagu gorfeyn doono marka ninka mustaqbalkiisa ayaa lagala hadlaya maantana kulan baa jiri doona baa leeyahay. Khaldun Mubarak gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Manchester City waxa uu ka hadlay mustaqbalka Pep Guardiola. Mustaqbalka Pep ma la ceyrinayaa mise lama ceyrinayo? Miiska ayay saarneyd sheekada.
miyaa la ceyrinayaa mise lama ceyrinayo oo wax laga wada hadlaya baryahanba. Barta rasmiga naadiga kubadda cagta Manchester City ayuu wareysi dheer siiyo, waxa uu yidhi Pep isagu naadiga kubadda cagta Manchester City shirkad buu lahaa. Weliba xitaa marka ninkan intii kooxda kubadda cagta City sanadihii la soo dhaafayadu ay dagaalamaysay isagu ayaa hoggaaminaya islamarkaana kursiga kaydka fadhiyay. Wuxuu yidhi annagu aad baan ugu kalsoonahay, cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa, weliba xitaa in badan buu kooxda la xaqiijiyey, weliba safarkiisa waana la sii socon doonaa, mana baxayo mana ceyrin doono. Pep haddiiba uu halkan ku faraxsan yahay, annagu waa noo joogayaa. Taageerayaasha Manchester City waxaan leeyahay buu yidhi ahaada kuwa markaasi nagu kalsoonaada, waayo waad ku raaxaysan doontaan ilbiriqsiyada xilaareedka soo aadan, muhiim ayuu noo yaabu leeyahay. Waan arki doonaa xilaareedka soo aadan wuxuu noqon doonaa mid nafta loo huri doono, wax badana kooxda ay samayn doonto. Sidaas buu isagu markaa kaga hadlay Khaldun Mubaarak, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Manchester City, oo isagu kaga hadlayay xaaladda kooxda. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay soo bandhigtay fanaanadeeda koowaad ee xilaareedka soo aada markay ku ciyaareyso garoonka Santiago Bernabeu. Fanaanadaha waxay kala yihiin Minan iyo Marti, macnaha marka adiga Marti lagu yahay fanaanad noocba ku ciyaareysaa ama fanaanada koowaad, haddii marka Marti aad tahayna fanaanada labaad ama saddexaad baad ku ciyaareysaa ama afaraad. Qaarkoodna kooxu way badan yihiin oo afar baa qaarle, qaarba saddex bay leeyihiin. Hadaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa markaa soo bandhigtay fanaanadeeda koowaad markay garoonkeeda Santiago Bernabeu ama Alfredo Di Stefano iyadoo ay ku ciyaareyso. Weliba xitaa xilyaareedka 2022-2023 ayay ku ciyaari doontaa xilyaareedka. Waxaa la arkay xidigo dhowr oo kasoo muuqday sawirka lagu markaa muujinayay fanaanada koowaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkii Mendy ahaa Asensio, Hazard iyo weliba ninkii kale ahaa cajiibka Vinicius Orday, Mr. Rura ayaa xataa waa joogiyo, Marcelo iyo Benzema iyo rag kale ayaana lagu arkay soo bandhigidda fanaanada, islamarkaana naadiga kubadda cagta Madrid ay soo bandhigtay. Marka Hazard itaa Belgikiyaanka ama Belgiumeskan ayaa la arkay markaa isagu saddex sanoyshiisba ugu harsan baa leeyahay. Weli xitaa waa ka tegayaa kooxda iyo meel kale buu aadayaayo, naadiga Chelsea buu aadayaa ayaa beryahanba soo baxaysay, laakiin ninkan waa sii joogi doonaa waqtiyada soo aadan baa leeyahayo. Manchester City waxaa leeyahay waxay aad ugu dhowaanaysaa ninkii ahaa Harry Kane. The Telegraph ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa Pep Guardiola in ogolaansho uu ka helay ninkii ahaa markaa Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan. Haa, odagii Al Nahyan ahaa qalinka buu ku duugayaa baa leeyahay. Ninkii Harry Kane waa loo keenaya odagu, odagu waa loo keenayaa. Chelsea baa markaasi meel saartay oo Champions League ka qaaday, marka weeriyahan baa loo keenayaa baa leeyahay. The Telegraph oo waddanka Ingiriiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Guardiola ogolaansho buu helay baa layidhi, isla markaana waxaa loo ogolaadayba oo maamulka sare ay u ogolaanayaan in loo keeno weeriyahan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay wada shireen Khaldun Mubaarak, Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan iyo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa laga siray markaa sidii Pep Guardiola ugu soo heen lahaa garoonka Itixaad ee magaalada Manchester ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku ciyaarto. Hadaba naadiga kubadda cagta ee City waxay u dhaqaaqi doontaa baa leeyahay ninkii Harry Kane ahaa. Weliba xitaa tani waxay ka dambeysay markii Khaldun Mubaarak isagu qalinka uu ku dugay xilaareedka soo aadan kursiga kaydka inuu sii fariisan doono ama sii hayn doono, halkaana mas-uulka ahaan doono ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Marka Man City tallaab bay u qaadaysaa ninkii ahaa Harry Kane, odaygu waa la ogolaaday balle waa lagu keenayaa, joog meeshaada ha naga tegin baa la leeyahay. Harry Maguire wuxuu isagu ka hadlay dhaawacii soo gaaray, waxa uu sheegay in dhaawacan marka uu iseejiyo ayaan ka baqay buu yidhi tartanka Euro. Waxaan rajaynayaa kulamada haray tartanka Euro inaa ciyaaro buu leeyahay. Macnaha kulamada qaar wiilka waa seegi doonaa, wararkii ugu dambeeyay horta sidaas bay tilmaamayaan. Laakiin ninka la yidhaahdo Harry Maguire Al Capitano, wiilka kooxda kubadda cagta Shayaatiin Alxumur, waxa uu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta United iyo weliba dhaawacii wiilkan soo gaaray. Waxa uu sheegay wiilkan si weyn uga murugooday kulamada kooxda uu isagu waayo, waxaan ka baqay buu yidhi wax walba inaan lumiyo, weliba xitaa waan ogaa buu yidhi dhaawaca inuu ahaa mid aad u xanuun badnaa. Natiijada baaristu waxay ahayd mid markaan wanaagsanayn, weliba xitaa markaan ogaaday tartanka Europa League inaan qayb ka ahayn aad baan markaa uga murugooday buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay maan sabri karin buu yidhio, aad bay iigu adkayd, anqawgeygu wuxuu ahaa mid markaasi dhibaato adag ay soo gaartay buu leeyahay. Maalin kasta marka aroortii subax ay soo baxdo buu yidhi waxaan rajayn jiray ama isku day jiray inaan qariyo xanuunka buu yidhi, laakiin nasiib darro ma awoodin buu yidhi in markaa tartanka aan ciyaaro oo Europa League ah, xitaa markaasi aan kusoo bilaabin waay aad bay imurugeynaysa buu yidhi. Rajo baan ka qabay inaan door ka qaadan karayo buu yidhi koobka, laakiin maan awoodino. Koobkiina waa buubay oo haaday oo ka tegay markaa kana degay Villarreal. Wuxuu yidhi anigu waxaan rajaynayaa tartanka Euro inaan ciyaari karayo, laba isbuuc baa ka harsan buu yidhi kulankeen ugu horreeya, sidaas daraaddeed fursad baan u haystaa in markaa aan ka qayb galo
kulamada markaasi ka haray ugu yaraan qaybta hore xitaa hadaan ka qayb galin sidaas buu markaa isagu uga hadlayaa naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa qarasta ku kacay sabab leeyahay markan ha reer Liverpool waa isdili kartiin leedikeedinta la ninkii Steven Gerrard ahaa sheeko kale buu keenay waxaad ogeedeen shalay toore ninkii ahaa Carlito Ancelotti inuu ka tagay gibi ahaanba kooxda kubadda cagta Everton isla markaana aaday kooxda Real Madrid tani waxay keentay marka naadiga kubadda cagta Everton inay raadiso bedelka Carlito hadaba yaa lagu bedelayaa yaa la isweydiinayaa yaa hee lagu bedelayaa ninka ee la waabaxay naadiga kubadda cagta Everton ayaa doonaysa macallimiin dhowr ah leeyahay waxa ka mid ah Nuno Espirito kooxda kubadda cagta Wolves ka tagay waxa ka mid ah David Moyes kooxda kubadda cagta West Ham jooga iyo waliba rag kaloo Rafael Benitez baa ka mid ah laakiin arrinta sida weyn uga caraysiisa waxay tahay naadiga kubadda cagta Everton oo doonaysa in macallin ka dhigato ninkii ahaa Steven Gerrard waxaa lagu tilmaamay halyeeyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaana u arkaan in badan oo cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool ka mid ah inuu yahay bedelka xaqiiqiga ee Jurgen Klopp weliba xitaa wuxuu kala kiciyay kooxda kubadda cagta Rangers iyadoo la iska gumaysanayo oo aan talaab qaadi karin ayaa inta uu u yimid tii Celtic ahayd indhaha u buuxiyey dhigta ku dhuftay meel uu saaray weliba xitaa koobkii uu kaga keenayo 10 sano ku dhawaad iyagoo aan koob arag ayaa sanadka markaasi la siiyo weliba xitaa waa aragtay horyaalku unbeaten messenger buu isagu sameeyey hadaba Everton waa isku magaalo kooxda kubadda cagta Liverpool hadda marka culad taariikhi baa jirto oo aad ogtiin xitaa sheekadii garoonkii aan ka sameeyay barnaamij gaar ah laakiin naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool sidoo kale Rafael Benitez taariikh buu ku leeyahay koobkii UEFA Champions League Ataturk Stadium isaga ayaa u keenayo kursiga keedka fadhiya maalinta saddexda gool ay ka soo laabanayeen isla markaana akhirkii rigoorooyin Liverpool ay ku qaadaysay warbaahinta Ingiriiska marka hadda waxay leedahay ninka Nuno Espirito ninkii David Moyes Frank Lampard iyo xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool haligeedii ninkii Steven Gerrard lagu daray ninka Rafael Benitez intuba waxay noqonayaan liiska bedeli karaya ama macallimiinta musharaxiinta waa inay kursiga ka bedelaan Carlito Ancelotti oo Madrid isagu ka degay. UEFA ayaa go'aan ka gaartay baa leeyahay faylka saddexda naadi ee qadiyaanka ay ka taagan tahay isla markaana soo taagan. Waxaa la arkay dhowaan markaa sheekadu inaysan sahlanayn isla markaana maxkamadda Yurub ugu sarreysa ayay dacwad ka geeyeen UEFA. UEFA lafteedu waa lagu dhagan yahay, kuwana waa lagu dhagan yahay, waa la isjiidayaa. Tibas baa xalay hadlay ninka la liiga haysta, waxaana isagu u sheegay saddexda naadi inay tahay run inay ka baqaan. Go'aanka cad ee markaasi UEFA soo saari doonto war jooga buu yiri laakiin warkaas Beres iyo waliba tolkiisa ka dhiga fureysteen hadaba UEFA ayaa qorsheynaysa inay soo saarto dacwad ka dhana saddexda naadi isla markaana tartanka koobka UEFA Champions League looga saarayo hadaba gudoomiyaha horyaalka wadanka Spain saas buu u sheegay laakiin UEFA bayaan bay soo saari doontaa waxaana si rasmi ah markaa ay uga saari doontaa tartanka Champions League saddexda naadi waa Madrid waa Barcelona iyo Juventus baa leeyahay Geste kale Mauricio Pochettino wuxuu la hadlay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu u sheegay baa leeyahay gibi ahaanba waa ka tagi doonaa kooxda kubadda cagta ay PSG walaalayaalow tobar raadsada. Meeshaan aniga waxba laga qaban waayo. Meel markaa ninkii Thomas Tuchel ah waxba ka qaban waayo uu ku daalay. Markii uu ka tagay Champions League uu yimid ana waxba kama qaban karaye. Idaafa buu leeyahay. Daniel Levy ayaa hadda doonaya wada hadalna kula jira Argentinaaskan sidii ugu celin lahaa kooxda kubadda cagta Spurs oo calaaqad wanaagsan oo taariikhi ah ayaa ka wada dhaxaysa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Spurs inuu ku noqdo baa suuragal ah warkii ugu dambeeyay sidaas way iyagu tilmaamayaan. Arturo Vidal ayaa dhibaato soo gaartay kadib markii la sheegay wiilkan inka Arturo Vidal ayaa markaasi isagu dhibaato soo gaartay baa leeyahay kadib markii laga helay viruska corona. Ninkan ka waran talaal buu isagu qaatay. 8 cisho baa laga joogaa kaliya talaalka. Weliba corona baa ku dhacay. Macnaha talaalka inaad qaadatid horta waa muhiim. Laakiin talaalka isagu kama hortagayo 100% oo kuguma dhacayo oo laguma dhahayo. Waa kugu dhacaya laakiin wuxuu yareynayaa baa leeyahay saameynta viruska jirkaaga u geysan lahaa. Marka waa muhiim talaalka inaad qaadataan. Arturo Vidal la yiraahdo isagu marka waxa la leeyahay corona baa ku dhacay isagoo 8 ciisho kaliya talaalka isagu qaatay Ian Oblak Brighton buu xal la xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester United oo la lahaa wiilka Manchester buu ka degaya halka buu aadi doonaa waa sidaasi way Atletico buu kula guuleystay horyaalka wadanka Spain mirro wadanka Ingiriiska iyo warkiisa daabacday ninka wuxuu isagu yiri anigu haa waan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid wuxuu yiri cidna ma jirto mustaqbalka inay ka hadli kareyso waxa dhacaya Britole cid ku sheegi kareysa ma jirto buu leeyahay aniga naadiga iyo waliba cid kaleba yaa og buu leeyahay tani waxay ku xirantahay buu yiri dhinacyo dhowra oo laacibka markaas naadiga hadii u baahantay inay iibiso aniga inaan u baahanahay ama xitaa markaas guud ahaan lacagaha laga keenayo wuxuu isagu sheegay mustaqbalka cidna ma garan kareyso
7 sano halkan ku qaatay buu leeyahay 2 xiliyeed ba ciyaarsan wuxuu yiri in ka badan 300 oo kulan baan igu ciyaaray aad baan anigu ugu raaxaystay buu leeyahay kaliya waxaan ka fakaray anigu inaan ku raaxaystay buu leeyahay ah guushaan gaaray ee maaha inaan ka fakarayo inaan baxo wuxuu leeyahay anigu ku faraxsanahay halkan laakiin waa arki doonaa waxa dhaca buu leeyahay geesta kale wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona Pedri Gonzalez ayaa isagu waxa uu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona ayuu ka hadlay waxa uu sheegay wiilkan inuu matalo xulka qaranka waddanka Spain oo aad ugu faraxsan yahay isagoo daada jira wiilkan jasiiradda ka yimid markaa u dhaw xadka wadamada marka Morocco iyo Liba Spain ayaa wax laga weydiiyay xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo wiilka kale Eric Garcia wuxuu sheegay isagu 100% inuu siinayo xulka qaranka waddanka Spain isla markaana diyaar u yahay aniga wuxuu yiri waxaan ahay mid naftiisa ku kalsoon Spainna ku kalsoon sidoo kale wuxuu yiri waxaan rajaynayaa wax badan inaan sameeyo koox cajiib ah ayaan markaa Spain ku haysanaa waxa uu sheegay xulka qaranka muhiim inay u tahay isla markaana tan iyo sanadka 2022-23 bishii Maarso ayaan anigu ka qayb qaadan leeyahay xitaa waxaan ciyaaray kulamadii isreebreebka qadar 2022 halka uu koobka dunida lagu ciyaari doono wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa anigu wax badan inaan sameeyo geesta kale ninkan waxa uu ka hadlay xidiga Lionel Messi wuxuu yiri mar walba Leo talabuu isiiyaa wax wanaagsan buu ii sheegaa waan u mahadcelinayaa buu leeyahay Leo marka talooyinka wanaagsan ee wiilka anigu aan ka helayo berihan Barcelona waa laga yaaban yahay Barcelona waa laga yaabay intee laga galayaa baa la yidhi intee hee laga galayaa hadda fiiri Wijnaldum ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona shakila aan way soo bandhigi doontaa maalmaha soo aadan ha Wijnaldum way soo bandhigi doontaayo laakiin sheeko kalaan ku hayaa Wijnaldum sheekadii intaan ka hadlin maanta waxay soo bandhigi doontaa wiilkii Emerson Royal ahaa Emerson Royal maanta ay soo bandhigi doontaa heshiiskiisa ha Emerson Royal baa la soo bandhigaya shalay waxa la soo bandhigay ninkii Garcia maana ruuxa Curry Aguero macnaha berihan waxa waayay halkaabay ka shidan tahay reer Barcelona riyan wax lay soo bandhigaya marka aanu aragno markaasi mana sahlan waxa uu isagu ka shaqeynayaa ninkaano ah ninka waa shaqeynaya ninka la yiraahdo laborta nin sahlan maaha ogsoono waa dirag badan oo caan ah ayaa marka soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona madaxweynayaal ah waxa uu isagu sameeyay ma jiro madaxweyne sameeyay baa lagu leeyahay hada marka maanta waxa la qorsheynayaa naadiga kubadda cagta Barcelona ay qorsheynaysaa ninkii Emerson Royal ahaa isagu inay soo bandhigto baa leeyahay waliba xitaa saacadaha kale waxa la filayaa Wijnaldum isagu lagu soo daro waliba xitaa ninka naadiga kubadda cagta Barcelona heshiiskiisa waa laga shaqeynayaa waa la gabagabeynayaa baa leeyahay meel wanaagsan ayay sheekadu maraysaa marka Emerson Royal iyo waliba ninka kale ee Wijnaldum labaduba waa la soo bandhigayaa horta ninka aqwaan laborta la yiraahdo nin sahlan maaha waxa uu isagu sanadkii 2003 kooxda kubadda cagta Barcelona markii uu isagu la wareegay isagu kooxdu waa kala kiciyay markii dambana kooxdu xidiga badan buu isugu keenay fiiri xidigaha maalintaas uu keenay kuwa ugu waaweynaa ayaa shax laga sameeyay waxa la yiri Ronaldinho ayuu kooxda keenay waxa uu sidoo kale keenay xidigo cajiiba waxa ka mid ahaa xidigii David Villa ahaa waxa ka mid ahaa ninkii kale marka Aguero hadda uu isagu keenay ku darso ninkii Thierry Henry ahaa Samuel Eto'o Zlatan Ibrahimovic iyo waliba ninkii Ronaldinho xidigaha ka waran koox ninkii markaas isagu mar qura keenay dee koox xitaa waa keenay isagu kooxda kala kiciyay marka Dani Alves xitaa waa keenay kooxdu marka ninka waxa leeyahay xidigo dhowr ah ayuu isugu geeyay marka hadda sanadkana taa ayay la mid tahay xidigo qura ayuu halka mar qura isagu isugu geenaya Abramovich madaxweynaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxa uu isagu doonayaa Lukaku inuu keeno isagu wiilka garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea ninka Abramovich ayaa marka hadda doonaya suuqa marka inuu bangiga u jibiyo waliba xitaa Euro Sport waxay tilmaamaysaa weeraryahanka Inter Milan dood badan kama qabo isagu inuu ku laabto Chelsea sababtoo ah ninkii isagu doonaya halka waa ka tagi karayaayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waadi karaya marka ninkii Lukaku halka inuu aadaba suuragalaba leeyahay halka Pochettino isaguna soo sheegnayo kulamada saaxiibtinimo ee caawa la ciyaarayo waxaa ka mid ah wadamada ayaa ciyaari doona kulamo saaxiibtinimo ayaa jiri doona Belarus iyo Azerbaijan oo kale 7 fiidnimo Bosnia iyo Yulio Montenegro oo kale isla waqtigaas 8 fiidnimo Norway ayaa daawan doontaan iyo Luxembourg sidoo kale 7 markaa 9:00 qadashan 40 daqiiqo Netherlands iyo Scotland ba daawan doontaan Robertson iyo waliba marka waa taqaan Holland Tolki Van Dijk laakiin isagu ma ciyaarayo Romania iyo waliba Georgia oo ciyaari doonaan isla waqtigaasi 10 habeenimo waxaa daawan doontaan England iyo Austria oo kale waxaa sidoo kale daawan karaysaan caawa 10 fiidnimo Jarmalka iyo waliba Denmark oo kale waa daawan doontaan Faransiiska iyo Wales oo kale waa arki doontaan dhammaan kulamadan ku sheegay waa kulamada saaxiibtinimo waxaa loogu diyaar garoobayaa tartanka Euro ayaa loogu diyaar garoobayaa marka waa ka gudaan barnaamijka maxaa cusub anaga intee tan kulmi doona barnaamijka madaxa salaam.